wasiirihii xildhibaanka ka tirsan Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guuradii labaad ee CTF M ee magaalada Jawhar. Sida warkan uu noogu hayso wariye Xamdi Abuukar Xasan. Waa munaasabad lagu maamuusay sanad guurada labaad ee warbaahinta City Media Group, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha iyo saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta City Media Group oo halkaasi ka soo jeediyey kelmado isugu jira dhiirigelin iyo hambalyo. Sugaan aan sacar lahayn City adiga aan kaa baranay. Wax walibo dhalaalayo, wax walibo dhalaalayo aa qurux laga dheedo ama dheeman iyo luul ayay City FN u dhigantaa. Yaa yiri City FN laba sano jirtaa, anigu ila maaha. Waayo waxtarkeeda iyo sanad jirsigeeda isma laha. Waxaan leeyahay City FM waa toban guure u tahan isleeyahay insha Allahu ta'ala. Waxaan ballaynayaa City FM Radio iyo City Media Group oo aan u hambalaynayo maanta. Waxaan u maleeyaaba inay taagan tahay macnaha inay tahay sanad guuradii saddexaad, laakiin waxay leeyihiin waa labo. Hadday City FM ahaan lahayn maanta wariye ma noqdeen? Hadday City FM ahaa lahayn maanta Jawhar ma imaan lahayn. Runtii idaacadda City FM waxaa loo aasaasay in ay u shaqeyso bulshadeeda meel walba ay joogaan. Idaacadda City FM waxay qayb ka qaadatay abaarihii dalka ka jiray, barnaamijyo badan ayay qayb ka qaadatay oo degmadan ka jiray. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha warbaahinta City Media Group Maxamed Yaasiin Mahdi oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha adag ee soo martay warbaahinta City Media Group. Maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada labaad ee idaacadda City FM. Daawashada muuqaalkiyo xusuusta maskaxdii iyo weligeedan aanan go'aynin waxaan maragma doonta ah hubaal aan ku maraynaa qaranka aynu joogniyo waxaa horseed u ah warbaahinta City Media Group. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hambalyo la wadaagay shaqaalaha warbaahinta City Media Group, iyagoona ku dhiirigeliyey in ay shaqadooda halkaasi ka sii wadaan, isla markaana ugu baaqay in shacabkooda si hufnaana ay ugu shaqeeyaan. Idaacadda City FM waa idaacad maasha Allah caan ah dhanka haddii tahay su'aalihii bishii Ramadaan ee qabanaysay tartankii sharafta qiimaha badnaa. Waxaan leeyahay hambalyo thaniyan waxaan dhahayaa idaacadda inay ka sii wado meesha iyo meel ka sii sare ee si marto. Kulli waa u mahadcelinaa inta ka shaqeysa idaacadda City FM dhammaantood, maadaama ay ku taagan yihiin haddii tahay howl aad u adag ay ku hayaan meesha. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan maanta halkaani ku faraxsanahay inaan u hambalyeyno Radio City FM oo ah midka ugu muhiimsan ka warqabka bulshada, haday noqon lahayd amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay sanad guurada wanaagsan, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar ku gaaro. Radio City FM waa lafdhabarka, waxaan dhihi karaa ummadda Hirshabeelle, ummadda Shabeellaha Dhexe, ummadda Jawhar intaba wuxuu u yahay lafdhabarka. Wuxuu ka qabtiraa wararka iyo xaaladaha dalka. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuro wacan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sanad guuradii labaad iyadoo u dabaaldegayso City Radio bulshada u haysa waxyaabo fara badan oo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Shabeellaha Dhexe, guud ahaan Hirshabeelle dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay sanad guuradeedii labaad oo maanta la joogo iyo howlihii aad iyo aad u baaxad lahaa oo ay soo qabatay, haddana loogaga fadhiyo
in howlahaas ay hor u sii wado oo ay bulshada u hayso aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa waxaana leeyahay hambalyo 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 sanad magacaygu waa bashiir xaaji badal maxamed qofiyo kana tirsan xir dhibaanada hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo hambalyo idaacadda city fm waa idaacadda kaliya ee sida run ahaantii aan dhegaystay aan dhigi karaa xagga isboortiga arrimaha bulshada marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa idaacadda city fm xamdi awukar xasan xamdidool wararka somaal news tv johar